dhowaan ayay ahayd markii khilaaf xoogani soo kala dhex galay qaar ka mid ah bulshada gobolka Togdheere iyo shirkadda bixisa adeega korontada ee magaalada Burco. Khilaafkaasi oo uu keenay kadib markii shirkadda qiimaha leydhka ay ku bixisaa noqday mid aad u sarreeya. Haddaba waxaa khilaafkaasi soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland iyo weliba maamulka gobolka ka degmada Burco iyo maareeyaha shirkaddaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi qodobada la isu waafaqay ka akhriyay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Cabashooyinka saldhigu ahaa amaba ugu muhiimsanaa qiimaha layrka oo dadweynaha reer gobolka Togdheer amaba reer Burco ay ka cawdeen qiimihiisu inay qaali yahay, markii aanu shirkadda wax badan isla faaqidnay, wax badanna isla eegnay, waxaanu isla garanay in ay shirkaddu macaamiisha qiimihii ay ku siin jirtay in ay jabiso 200% qiimihii ay ku siin jirtay markii hore ee ahaa 79-ka inay 200% ay jabiso. Imika wixii ka dambeeya insha Allahu ay qiimaha shirkadu ay ku sii doonto muwaadiniinteedu uu noqon doono 0.63. waxa kaloo aan isla qaadanay in maadaama oo dadka macaamiisha ee shirkadda inay iyaguna aysa ay shirkadu shirkad wadani oo maalgashi samaysay inay qiimaha korontada ay isticmaalaan inay iska bixiyaan bishii. Waxa kaloo aan isla garanay inay shirkadu u dhibirsanaato adeegeedana hagaajiso, dadkana waqtiyada adag iyo duruufaha adag ee waqtigan maanta lagu jiro inay macaamilka markuu duruufaha adag inay u tixgeliso oo aanay layrka amaba korontada si degdega iyada laftigeeda aanay uga jarin. Waxaa kaloo aan isla qaadanay shirkadda waxaan guud ahaan in sharaa'iga dalku in aanay layrka korontada qiimihiisa in aanay korna u qaadi karin, hoosna u dhigi karin, iyadoo ogolaanshiyaha wasaaradda tamarta iyo macdanta iyadoo wax ogolaanshiya iyaduna aanu ka haysan mas-uuliyadda korontogelinta ee guryaha waxaa iskale oo keliya mulkiilayaasha iyo dhismayaasha leh, isla markaana cid kasta oo kareysta dhismayaasha sinaba uma farigelin karaan saacadaha iyo waxyaabaha cabirada ah si looga hortago in shirkadda amaba khalkhal uu ku yimaado lacagaha iyo waxyaabaha. Barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo maareeyaha shirkaddaasi Heco ayaa iyaguna dhankooda sheegay in loo jabiyey qiimihii bulshadu ka cabanaysay. Baan u hambalyeynana dee maartay safkaradkan laga gaadhay cabadkii qaar ee ka soo baxayay qaar ka mid ah dadweynaha, annaguna mar walba waxaanu la dareennahay oo aanu bulshada dareenkeeda nahay inaan u raadinno koronto runtii la ysku hadlayn karo oo joogtaa 24 hours joogtaa, isla markaana ammaana oo badqabta, isla markaana ay dadku ku helaan intii awooddaa qiimo macquula ay ku helaan, ayaan mar walba maalgelintayda iyo shaqadaydu ay tahay sida wasaaraduba aanu uga wada soconno. Marka runtii aad iyo aad baan guud ahaan soo dhaweynaynaa arrintan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay heshiiskan maanta halkan ka dhacay, goobjoogna ka ahayn, mararka qaarkoodna de aanu wax iska difaacaynayo ee dadka leerka laga iibinayo lacagta laga qaadayaan ka mid ah. Waxaan is leeyahay 20% in la daayo waa shay aad iyo aad muhiim oo fiican. Ay shirkadduna way dadaashay, sidaa runtii ah aad bay u dadaashay oo way u dhega nuglaatay madax iyo minjaba hawsha cidii kala xadisay inay in badan dadka u goglanaada oo ummaddooda ay hoos u eegaan waqtiyada waliba aad iyo aad maartay wax xasaasiga ah ummaddu ay baahan tahay. Waan u mahadnaqaynaa sida ay nooga ajiibeen. Halkan waxaa marti inoogu ahaa ayaamihii loogu dambeeyey oo hawl u jimi ku saabsan shirkadda Heco ee layrkeena siisa iyo gobolka Togdheer wafdi uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta. Kadib markii ay soo baxday waxoogaa hadal oo ku saabsan layrka iyo nidaamkiisa iyo shirkadda iyo macaamiisheeda. Hadalkaasoo runtii wanaagsan haddii hadal yimaado in lasoo afjaro. Dhammaanteen waxaan isugu nimi in solution ama xal wanaagsan oo waara oo wax ku oola
ayaan la Cabdullaahi Jaamac warbaahinta caalamiga SBC magaalada Burco.